السلام عليكم. weerarada ka dhaca internetka ma aha khatar mustaqbalka waa khatar cad oo jirta xilligan iyadoo fikradda argixisannimada internetka ay u kaan karto wax laga soo qaaday filim qiyaali ah. haddana adduunkan isku xiran waxa ka buuxa cillado amni oo ka dhigaya xaqiiqda mid qadhaar. isbeddelka digitalka ah wuxuu keenay ku habboonaanta macaamiisha leh abka mobilada iyo ganacsiga e-commerce-ga taas oo faa'iido u leh wax soo saarka. laakiin dambiilayaasha iyo dadka u dhaqaaqa siyaasadda internetka casriga ah wuxuu bixiyaa waddo weyn ay ku horumariyaan qadiyadooda hadday tahay mid faa'iido dhaqaale, saameyn dawladeed ama abuuridda xasilooni darro siyaasadeed. sidaas darteed waxaan halkan ku falanqayn doonaa qaar ka mid ah dagaalada internetka iyo hanjabaadaha amni ee ay tahay in laga digtoonaado sanadkan 2022. website defacing waa nooc hoose oo ka mid ah weerarada ka dhaca internetka oo inta badan bartilmaameedsada bogagga aan amnigooda aadka loo ilaalin, iyadoo wax ka bedel lagu sameynayo muuqaalka guud ee mareegta ama wax ka bedel lagu sameynayo xogaha ama qoraalada lagu daabacay bogagga kala duwan ee mareegta, iyadoo inta badan loo adeegsado arrimaha siyaasadda sida abaabulka mudaharaadyada iyo sumcad dilka shirkadaha ama shakhsiyaadka caanka ah iyadoo lagu faafinayo bogaggooda warbixino been abuur ah. weerarada DDoS weeraradan waxay hackersku adeegsadaan kombiyuutarro badan si ay u daboolaan ama qalqal u abuuraan nidaamka amni ee shirkadaha ama hay'adaha kala duwan ee dawladaha, iyadoo lagu furayo ilaa ay ka buuxaan macluumaad badan oo isku mar ah. hackersku waxay isticmaali karaan habkan si ay u jebiyaan nidaamka una jahawareeriyaan kooxaha amniga. weerarada noocan ah ayaa ku sii badanaya ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan kuwa maaliyadda. bartamihii sanadkii 2021 in ka badan 200 oo hay'adood oo ku baahsan Belgiumka ayaa lagu garaacay weeraro DDoS ah oo ay ku jiraan mareegaha dawladda iyo baarlamaanka. dagaalka internetka ee noocan ah wuxuu ka imaan karaa muwaadiniin gaar ah, kooxo abaabulan ama xitaa howlwadeenada qaranka. khubarada amniga internetka ayaa si dhow u eegaya horumarka weerarada DDoS, iyagoo isha ku haya ilaha ay ka helaan iyo sida ay u sameeyaan ururada iyo quruumaha guud ahaan labadaba. sidoo kale weerarada internetka ka dhaca waxaa ka mid ah ransomware. waa nooc ka mid ah malware software khatar ah kaas oo xanimaya gelitaanka galka kombiyuutarka, xogta ama barnaamijyada ilaa uu dhibanuhu bixiyo lacag baad ah. dhibaatadan sii kordhaysa ayaa aad ugu gudubtay weerarada lagu hayo shakhsiyaadka, iyadoo shirkaduhu ay malaayiin lacag ah ku bixiyaan kooxaha burcad ah ee baadda ka qaata sanad walba. laga soo bilaabo dhuumaha shidaalka qaada ilaa isbitaalada, waxaa sii kordhaya weerarada ransomware-ka sanadba kan ka dambeeya, iyadoo weeraradani ay caadiyan leeyihiin dhiirigelin maaliyadeed oo cad oo lagu talagalay jilayaasha xun. isla tabo isku mid ah ayaa loo isticmaali karaa qaybo ka mid ah weeraro kala duwan oo qayb ka ah olole dagaal oo internetka ah. penetration toolkan ayaa ah xooga dhaqaajiya ama kaalmeeya weeraro badan oo madax furasho ah oo casri ah kana dhaca internetka. waxaase la yaab leh qalabkan waxaa markiisii hore loo qorsheeyey in ay ka caawiyaan shirkadaha inay tijaabiyaan amnigooda oo ay aqoonsadaan goldolooladooda xagga ammaanka ah. hadda hackersku waxay adeegsadaan qalabkan si ay u beegsadaan ururada leh xogta qiimaheedu sareyso sida kuwa difaaca qaranka ama maaliyadda. weerarada halista ah ee joogtada ah waxay ka faa'iideystaan hababka dhexgalka xoogga leh si ay ugu dambeyntii u helaan shabakad, kadibna ay ku sii jiraan gudaha iyadoo aan la ogaanin inta dambiilayaashu ay xadayaan xogta. bishii Maarso 2021 weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday jaamacadda Highland iyo Iceland ayaa ku qasabtay inay xidhaan dhammaan 13 kulliyadood iyo xarumahooda hal maalin. baaritaan lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday in weeraryahanadu ay adeegsadeen Cobalt Strike oo ah xirmada tijaabada gelitaanka oo ay cilmi-baarayaashu amnigu inta badan u adeegsadaan ujeedooyinka sharciga ah. iyadoo hackersku ay sii wadaan inay sii horumariyaan aaladahooda, waxaan filan karnaa dhicitaanka xogo badan iyo weeraro baad ah sanadkan cusub ee 2022. khataraha kale ee caalamka wajahayo waxaa ka mid ah tiknoolajiyadda deepfake waa wax soo saar la tafatiray oo ka kooban sawirro, muuqaal, maqal iyo qoraallo, taasoo ka dhigaysa in qof uu sheegay ama sameeyey wax uusan weligiis runaantii uusan sameyn ama uusan oran. maadaama sirdoonka macmalka ah iyo tiknoolajiyadda barashada qotada dheer ay noqdeen kuwo horumarsan oo la heli karo, way u fududahay dadku inay abuuraan oo ay isticmaalaan faa'iidooyin aan sharci ahayn. sanadkii 2020 maariyaha bangiga Hong Kong ayaa lagu qiimeeyay telefoon been abuur ah oo si qoto dheer loo soo wacay, maadaama uu rumaysnaa inuu telefoonka la hadlayay qof uu yaqaano oo ahaa agaasimo shirkadeed. maarayaha ayaa si degdeg ah u ogolaaday codsi ah in la sameeyo 35 milyan oo xawilaad ah, iyadoo iimaylo dheeraad ah oo been abuur ah ay dhex mareen agaasimaha iyo maarayaha, taasoo ka dhigaysa khiyaanada mid la rumaysan karo. dambiilayaashu waxay isticmaali karaan xidhiidhaynta codka iyo been abuurka qotada dheer si ay tuugnimo baaxad leh uga fuliyaan bangiyada ama ay u maamulaan suuqyada saamiyada.
taas oo keeni karta inay kiciso argagax baahsan xagga suuqyada maaliyadeed iyo guud ahaan goobaha dadweynaha. Hay'adda FBI-da ayaa saadaalisay in sanadaha soo socda ay aad u kordhayso weerarada xagga internetka ah ay geysanayaan kooxo abaabulan oo ajaanib ah,